Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Maamulka Jubbaland ayaa kooxda kubadda kolayga ee gabdhaha ee Jubbaland waxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Maamulka Jubbaland u qabatay tababar sare lagu qaadayay aqoontooda. Daafurka tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Jubbaland, Guddiga Olombikada Jubbaland, iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysay bahda isboortiga. Guddoomiyaha Guddiga Olombikada ee Jubbaland, Cumar Maxamed Yuusuf, ayaa tilmaamay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay Olombikada Jubbaland in kooxda kubadda kolayga ee gabdhaha Jubbaland tababar sare lagu qaadayo aqoontooda lagu qabto magaalada Kismaayo. Halkan loogu talagalay dadkii soo laabtay iyo dadkii deegaankan ahaa in ay isku dhexgalaan barnaamijkan, isku fahmaan, maadaama muddo dheer ay qaxooti ahaayeen, dadkooda inay imaadaan dareen ah loo muujiyo. Taasina waxaa soo dhiraandhiriyay muddo dheer ka soo shaqeynaya wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, qalab ku bixisay kulankan quruxda badan noo qabatay, waxaana noo soo gabagabayn doona kulanka wasiir Cabdiwaaxid. Kusimaha wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Jubbaland, Cabdiwaaxid Axmed Yare, ayaa dhankiisa bogaadiyay kooxda kubadda kolayga ee gabdhaha Jubbaland. Kan waxaa loo qabanayaa gabdhihii kasoo noqday xeryaha qaxootiga iyo gabdhihii deegaanka Kismaayo deganaa. Waxaan rajaynaynaa inay nooga soo baxaan tiim u ciyaara Jubbaland oo ciyaaraha ka qayb gala kubadda kolayga, ayaan rajaynaynaa. Sidaas darteed waxaan idinku boorinayaa inay siminaarkiina 4 beri uu noqdo mid aad wax ka soo saartaan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa ciyaaraha in kaga furayo garoonka Calanley, asagana maalinta la in furaayo waxaa idinku dhiirigelinaya, waa in imaanaya annaga inaan insaboot garayna ayay wasaaradda leedahay, laakiin hawshii idinkaa qabanaya. Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.